إنا لله وإنا إليه راجعون. maanta oo kale ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinka caalamiga Hon Cable waxay u ahayd maalin madow oo murugo badan kadib markii dil bareer ah oo bartamaha degmada Xamar Jajab uu u geystay askari ku labisnaa dareeska ciidamada dawladda ku meel gaarka Soomaaliya wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiiska oo aan la ogeyn ilaa hadda sababaha dhabta ah oo dilku ugu geystay wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo ah wariyaasha ugu caansan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagana yaqaan dunida qaybaheeda kala duwan. wariye Cabdisalaan ayaa caan ku ahaa soo tabinta wararka ay sida dhabta ah ugu baahan tahay bulshada Soomaaliyeed ka oo ka cabsan jirin xaqiiqda jirta inuu soo tabiyo. Soomaalida ku nool waddankan Koonfur Afrika gaar ahaan magaalada Cape Town dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ayaa dilkaasi tacsi uga diray ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinka caalamiga Hon Cable uu ka baxay wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحن سكروا له عباريننا هدي أن بهذا فرياش الشبكة كبرية دتكم دلكي فرش حما اللوج استورية عبد السلام حسن حس وكمدها ورياش أن رنت كجنبن أمد الصومالية سيد الدعدة هو أذيجي أو أي جعني كحد درن كل شيء مجال مقدشة سيدي طبعا كمال النمذي أحد بشان ديسمبر إن سوق دبتي أسيبه حل جالس جدنا يشقري سوى جبنمو وحن تعسيد تيرانيا له قدر يا دمان الذي يقربدي وكبحي يدمان أمد الصومالية وسيد الدعدة شقيني إن أصمر إيمان كسيو. إنا لله وإنا عبد الحمد عبد الله وحن آدي وحماي دلك لوجستي وريا عبدالسلام حيس أو الودري سديتون كبشان كل ودرني مقال مقدشة وحن التعسيد تيران لو دريا الذي قرابتي أو كجوريدي. إنا لله وإنا إليه. ugu dambeyntii dilka wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis ayaa waxa uu si kulul u kiciyay dareenka dadweynaha qaybahooda kala duwan haba ugu horeeyaan suxufiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kuwaas oo mudaharaadyo isdaba joog ah ku wada dawladda ku meel gaarka Soomaaliya sidii sharciga u soo taagi lahaayeen askarigii dilka bareerka ah u geystay wallahi u naxariistay wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. جمال علي يري تلفزيون كعالمي هون كيبل كيب تون.